waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii saaxiibkay madaxweyne siciidna faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kale guura ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyay wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore uga sii fiicnaanaysaa. Ninka banaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhul ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012 iyo 2016 labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaaraysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaalla in la helo shucuurulmas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo oo qof waliba maanta kursiga uu ka tegaya laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii ree Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon. Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasho uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo marka taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo, wax kastoo marka caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay dadka Soomaalidana iyaga isku dan ah. Meel kale wax laga soo guuriyey, cid kale wax lagaga dayay, midkoodna wax dan uguma jirtee, waxaa iyaga ka dhexeeya danoo. Middaas waad garan karaysaan markaa inaan intii aan joognay xiriir badanna uu jiray madaxda waddanka Soomaaliya ama heer federaal ama heer state inaan wadahadalo la yeelanaynay. Sida uu saaxiibkay Siciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman ilaa wixii waa in la isqanciyo xaggee wax inoo yaalaan. Aan aadna isugu boorinay cid walbana u sheegaynay in wax badan loo talaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta dan layda ah ee dhiban ee shabaab iyo mushkiladoo dhan Soomaaliya ay ku haysato. Waxay soo fiirinayaan waa inta mas-uuliyiinta ah, qof walibana berri waa lagala xisaabtami doonaa. Taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican kusoo dhammaan doonto wixii annagu aanu isnidhi iyo wixii la falanqeeyey ee kulligeed ay ahayd dardaaran iyo Soomaali iyo xalkeeda iyo nabadeeda iyo isu keenisteeda iyo xilliga kala guurka in la ilaaliyo inuu ahaa shayga asalka ay ka wada hadlayn. Mar labaad waxaan rabaa madaxweyne Siciid iyo reer Puntland inaan uga mahadceliyo doorka shariifka ee mar walba ay ka ciyaaraan ilaalinta sistamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo aan garanayna maanta dowladnimada xabar lagu degan yahay meesha ay kasoo dhaqaaqday iyo sida ay maanta tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaanu annaguna gudi doono abaalka iyo soo dhoweynta iyo garab istaagga iyo siyaasadda had iyo jeer aadka waxaynaysaano. Mar hadday Jubbaland tahay tiyo labaad ee kusoo xigtay nidaamka federaalka, annaguna aan si fiican u sii jiidi doono, aan noqon doono muriid fiican oo macalinkiisii waxbaray wax kaga daya doono. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.